madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha hadii ay ka joogi waayeen inay kala shiraan dastuurkan dalka dad yar oo baarlamaankan ka tirsan iyo kuwa aan ka tirsaneen waxa way anagane ee uguudeena ku maqan dastuurka goon u goosdan ku dhawaaqayna 4.1 ee waa ka hadlay waxa looga hadlayna waxa way maxay to dastuurkii dalka ayaa yaala doodiisi ayaa bilaabanaysa mar dhaw ee haddeer waa hordhac ee ajendaha wuxuu ahaa ka hadalka siyaasadda iyo masiiriga dalka marka maadaama aniga aan ahay xilibaan kuma tala baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee 0.5 qayb kamid banaadir aan ahay laakiin 0.5 kan ka tirsanahay ee xuquuqda 0.5 kan waxa xaqa inaan ka hadlo deed igu caburi kartaa hene ma jirto cid aan ka yeelay in lee igu caburiyaane ma jirayso dastuurkan ee la rabo in laga shaqeeyo de habraaciisa la ansixiyeene waxa ku dulman 0.5 ka ku dulman marka in 0.5 ka xuquuqdiisa lagu sax un baa ka hadleynaa hadii aanna xilibanada beesha shanaad wax kale to dhibaato ah ma jiraan waa maasan tahay hadii dalka sida lagu wado ama sida hadda uu ku socdo ama maxay dad aanan baarlamaanka shaqada uu leeyahay farax rabo in loo geliyo qolo walba waxay sameysanay marka goon uu goosaday sameysanay de gobolka banaadir ana ka soo jeedo deegaan doorashadeeda waaye xaqaan u leeyahay masiirkiisa inaan ka hadlo tan kale xigta maanta 3 milyan oo umadooda ku nool gobolka banaadir marka laga soo togo maxay ahayto su'aashada 3 milyan waxay u baahan yihiin xuquuq ay u baahan yihiin xuquuqdooda marka qof ma loo daba jooga maalin walba qof loo daba jooga dadkan banaadir ku nool hadii ay dadka rabo inay maxay ahayto maalin walba rabo inay loo daba joogo cid ka yeelaysa ma jirto anaga u hadleyno anagaan u doodeen hadii madaxweynaha hadayna waxaan ka sheegay platformkaas ka sheegay maxay ahayto banaariga ka sheegay golaha hoolkan ka sheegay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha hadii ay ka joogi waayeen inay kala shiraan dastuurkan dalka dad yar oo baarlamaankan ka tirsan iyo kuwa aan ka tirsaneen waxa way anagane ana ku maqan dastuurka goon u goosdan ku dhawaaqayna yaa cadeey inuu garow aaday madaxweynaha way gogosha su'aal la dhigay dooda meesha taagan waxay tahay annaga raali kama nihid marka haduu tago jawaabteeda markaas aan bixinaynaa ilaaha duu yiraahdo xilibaan hadalkay ku xumaaday ama igu caburi karaa ma jiro fikirkeygana fikir dastuuriyeeg waaye cid ka yeel cid aan ka yeelahay caburisana ma jirto dastuurka ay siinaa in la caburiyo mana ka aqrisanaa in la caburiyo su'aashayda ama su'aasha rabto inaan wajisan haddaan ku saxo waxa waaye dalkan sidu lagu wada haddii laga dhaafi waayo madaalana madaxweynaan ka dhigana inaan madaxweyne ku ceyna beeshanada looga dhigaa inta soo hartay oo xuquuq ku leen gobolkan dowlad maamul gobol haddii la soo xubno kala soo baxay xubnahaasi qayb ka naqanaya. Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infectionka, daaweynta caada wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta probiotika iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi baxsadka, socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurka jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamugaan Dawo Clinic.